السلام عليكم جميعا، حضراتكم عندنا هناك اسمه جراف يوسف كسور هذا المقال اسم ما انتم عبدون ان انا قاعد انا تحنيني لقي سميني حرفا عن لوين كسميني ما انت مركا وحن قاعد ان حرف كاكا اما كي مركا وحن قاعد ان افهم هدية تراك رسول تاسي سبسكرايب شاير لو داك اسحاب تالا مركا هدية ان بلاو بنا مركا ورسا حد سوق هذا مسار تامبلر ساسدو تاوي سا صفتوار كان استعمال عينا نوع روبي لا ستريت مركا ساسدو تاوتو هل تاوت قبان يتاس ساسدو تشيدي سا كدو ساسدو قلو عني مركا وقلو حسين تا aya saw soo qasay in go'aanka ka ku dhufatay saw soo kala gaarto halka banana ta tartan ba saa laba kliko saawan saw ka baxay marka halkaas aad geeyay saa kama ka tiiso wili in yar padeera qolayn saa haddii saa sadex boqol iyo shan iyo toban digrii wadi kii saa saa yar dareen ka saa saa kadib combat click qabaneysa halka adoo hayaa soo jiidisa adoo click gareey kadib saa saa wili sama gaurisu halka sadigaysa halka ma kalixo faxsanay sa kan baa yeeso yirti kana yir basa yir qalo in sa sa yir basa yir qalo in sa tan waqale sa ganki kidi sa yirti kidi baa xasanay sa kan baa click leh hay sa yir kidi sa qalo in sa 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 sama gaurisu ta haga wa digaysa adana kid ado halka haya ku joogiisa akan badi akan ka dikto sagana saasan yero yar dare marka waxa sameeynsa oo iskuula sanad garen marka iskuula sanad gareeso aya waxa sameeynsa aad muddo halkaas inuu ka inaga dhex galay marka waxa duureyna sameeyo inaan halkaas halkaas ay u biyo ذات سودينتا تاسا سوكر جرانتا ني يسير عيد كيتسا سو سارا بيغرا اوكا احسن انت هكا راح سوق على ساعه ما تيجي ساعه تيجي ساعه هكا شي بيل سوكا كي واحد انت ساعه كاس الف هكا بين ساعه ما ينسى عليه هاي هكا كلام ما ينسى عليه هاي كي تبقى احسن انت هكا ما ينسى عليه هاي ما ينسى هو كليك على دعي ساعه هكا ما ينسى هذا على هاي هكا كليك على هكا كليك alkan click alkan click wala hai alkan click alkan click alkan uska sa in tama ka sto sa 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 insa alta de si din sa in tama sko sa fresa in tama ka sko sa fresa adana in tama sko fresa in tama sko fresa marka sa insa in tama sko fresa marka sa sko sa fresa ay wax samaynaysa alkan ba tisa kidi wax samaynaysa kan ba kala ka bedelsa waxan ka dhiganaya anigu blue ga sa ka dhiganaya okay wala hai kan ka bedelaya bint waxaan soo qaadanaya hydrover ka asaasan u dhufanaya halka bantiga yadana hydrover ka soo qaadan kama ku dhufanay marka aan ka keenay taas ay ku samaysan tahay taas aan soo saaray kareen halka aan soo dhigay inta ay rekoonay halka talan duuniyana ka saar halka ma soo dhigay inta ma iska dhig kareen ya kadib inta ka keenay taas ay ku samaysan tahay laakiin qofka uu duuniyo inuu si qurqur iyo si qurqur hin kara anigu waxaan duunayaa inaan soo loo tartaray iyo inta loo sameeyay qorxintu waa xaqiina kooraska dhowfood sunno noodamaaday isagoo dhammaystirna casharadii oo dhammaan giveaway-di soo sabab ku jira YouTube-ka haddii aad u baahan tahay waran karta halkaas aan ku soo daawan ta kale waxa ino diyaar shahaadadii oo sameeyay oo soo dalban karta qofkii dhammaystiray soo dalban kara $10 kaliya maadaama aan kooraska dhaash ka dhignay salaam taala adiga aad doon masitiin fadlan ma tiyaa taa kooraska taa subscribe saa hadda asalka kaas inay loo daayo hatta wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.